kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaara halkaad nagala socotaa waa cawaalo official channel. qodobada ugu muhiimsan wareerkeenina waxaa ka mid a Sky Blues iyo Real oo mar kale foodeystanaya, Ganaro soo ceeb saddexaad ka cararaysa hamigooda booska afraad, Radheel Falis oo rajadooda yar ee booska afraad siyarinaya, UFO ganaaxyo ku soo rogtay afarta kooxood ee Atletico Madrid, Man City, Barcelona iyo Frankfurt, halka wadadeeda Hazard uga tegi doona Real Madrid oo xagaaga oo la kashifay. Allah haddaad nagu cusubtay subscribe saar, haddii horena joogta like share ku dar sina faafi barnaamijkeenan mahadsanidin. soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogtaan. kulanka FA Cup-ka ee afar dhamaadka ku dhex mari doona garoonka Wembley Stadium kooxaha Man City iyo Liverpool ayaa aynu ku ibafari doonaa barnaamijkeenan maanta oo sabti ah. Man City iyo Liverpool ayaa mar kale wareega afar dhamaadka ee FA Cup-ka fooda isku dari doona keliya toddobaad kadib markii kulan weyn oo Premier League ku wada ciyaaray Etihad Stadium. Liverpool ayaa garoonka imanaysa iyadoo sii wada hamigeeda ku guuleysiga afarta koob ee xilli ciyaareedkan, halka Man City ay mar kale u tartamaysa saddexleyda koob. Man City ayaa dhirbaaxa weyn ay ku tahay in xidiga muhiimka ee Kevin De Bruyne dhaawacyo ku gaadheen kulankii Atletico Madrid, islamarkaana labadaba shaki weyn ay ku jiraan taamahaanshahooda ciyaartan. Daafaca dhexe ee Ruben Dias ayaa kusoo laabtay safka Pep Guardiola kulankii Atletico, balse lama hubo haddii uu si toos ugu bilaaban doono kadib muddo dhaawac ku maqnaa garoomada. Joe Cancelo ayaa la filayay in doorkii kalweerka daafaca midig kusoo bilowda, iyadoo Nathan uu kaalinta booska daafaca bidix buuxinayo. lama hubo haddii Pep uu aamini doono goolhayaha Zack Steven oo tartanka FA Cup-ka soo ciyaaray. dhinaca kale Liverpool, Thiago Jota ayaa dhaawac yaroo fudud gaadhay kulankii Benfica ee Champions League, laakiin waxaa la filayay inuu kasoo kaba doono ka hor kulankan. Roberto Firmino ayaa laba gool soo dhaliyay Benfica, ayaa la filayay inuu booska sii xejisan doono isagoo Sadio Mohamed Salah ka garab ciyaari doona. Ganaro soo ceebtii saddexaad ka cararaysa hamigooda booska afraad ayaa inuu ku eegi doonaa qodobka isagana. Kooxda ugarwadeenka iyo tababare Mikel Arteta Arsenal ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato wadada guulka ay maanta gegida Merseyside Stadium ku booqanaysa dhigeeda Southampton. Arsenal ayaa laba guuldaro isku xiga kala soo kolatay Crystal Palace iyo Brighton, taasoo sababtay inay Tottenham booska afraad 3 dhibcood kaga qabato. City ayaa qudhooda raba inay kasoo kabta guuldaradii weyn ee 6-0 ee ka gaadhay kooxda Chelsea isbuucii hore. Tababaraha Southampton Ralph Hasenhuttl ayaa haysta saf caafimaad qaba oo dhammaystiran. Leenka iyo goolhayaha Alex McCarthy ayaa kusoo laabtay tababarka toddobaadkan, halka sidoo kale Shane Long uu taan buuxa u yahay. dhinaca Arsenal, kooxda ayaa qabta dhibaatooyin yar oo dhaawac khadka dhexe. Thomas Partey ayaa macquul tahay inuu inta xilli ciyaareedka ka dhiman seego, halka Tierney oo horeba loo xaqiijiyay maqnaanayo muddadaas. Tomiyasu ayaa isaguna sidoo kale maqnaan doona, isagoo weli la tacaalaya dhaawac kubka kasoo gaaray dhammaadkii bishii January. waxaa la arki doonaa haddii Nuno Tavares shaxda Arteta kusoo laaban doona iyo haddii Arteta mar kale shaaka booska daafaca bidix ka ciyaarsiin doono. Zambi Lokonga iyo Martin Odegaard ayaa labada khad ee dhexe kasoo muuqan kara shaxda Arsenal. rajadooda yar ee booska afraad siyarinaya iyo shaxda macquulta ee xogta kulankan ayaa qodobkana ku ibafuri doona. Man United ayaa ka go-an doontaa inay kusoo laabato wadada guulaha kulanka ay Norwich kusoo dhaweynayso Old Trafford galabta. Man United ayaa rajadeeda booska afraad muuqatay mid marba marka kasii daba sii xubaanaya, marka la eriyin doonta iyagoo haatan 6 dhibcood ka dambeeya kooxda booska afraad ee Tottenham
halka Norwich qudheeda ay isha ku haysa in Everton booska badbaadada ee afraad 7 dhibcood kaga haysa. tababare Ralf Rangnick ayaa kooxdiisa ku haysa dhaawacyo cusub. khadka dhexe ee Fred ayaa xidiga ugu dambeeyay ee liiska ku biiray waxaanu liiskii maqnaa oo kula midoobay Luke Shaw, Rafael Varane, McTominay iyo Edinson Cavani. maqnaashaha McTominay iyo Fred ayaa la filayay in booska labada khad dhexe si garab ciyaari doonaan Nemanja Matic iyo Paul Lamela Pogba. dhinaca tababaraha Norwich Dennis Smith ayaa haysta war wanaagsan isagoo helay Billy Gilmour oo coronavirus kaga soo laabtay iyo Belisheta oo dhaawac caqowga qabay. shaacda macquulka ee ku ciyaari karo tababaraha Rangnick ayaa 4-2-3-1 shaax ku cusub oo galabta ku tijaabi doono kooxdiisa ayuu la shirdigi doonaa. sidan ayaa ayna noqon doontaa. goolka waxaa ku soo muuqan doona David De Gea, halka daafaca midigna uu noqon doono Dalot. daafaca dhexena iska caawin doona Maguire iyo Lindelof. daafaca bidixna noqon doona Telles, halka khadka dhexena uu wadaagi doona Matic iyo Pogba, halka labada baaloodna kala noqon doona Elanga iyo Sancho. Bruno noqon doona 10ka isku xidhi doona khadka dhexe iyo weerarka, halka Ronaldo 9ka noqon doono. Norwich ayaa shaxda Ralf Rangnick oo kale la soo sheegtay karta iyadoo goolhaya uu noqon doono Carroll. daafaca midigna noqon doona Aronis, halka daafaca dhexe noqon doona Helens iyo Gibson. daafaca dhexena uu noqon doona Grealish bidix, halka khadka dhexena ay wadaagi doonaan McLean, Norman iyo Drewell. khadka dhexena ee labada afka hore iyo laba baaloodna ay wadaagi doonaan Liis, Richita iyo Buki. haddii aynu inta kaga nimaadno kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalada kuwa ugu muhiimsan, intaa kaga nimaadno markaan eegno wararka kale ee kubadda cagta. UEFA ganaax ku soo rogtay 4 kooxood ee kala Atletico Madrid, Man City, Barcelona iyo Frankfurt ayaa aynu eegi doonaa. xidhiidhka kubadda cagta Yurub UEFA ayaa la sheegay inuu baadhitaan ku bilaabay 4 kooxood Atletico Madrid, Manchester City, Barcelona iyo Frankfurt kadib markii ay sameeyeen falal anshax xumo oo kulamadoodii toddobaadkan ee Champions League iyo Europa League. Atletico Madrid iyo Man City ayaa ciyaartoodu dagaalameen intii ay socotay ciyaartii lugta labaad ee wareegaysa dhammaadka Champions League iyadoo casaan la siiyey Philippe oo si badheedha u laaday Phil Foden. laacibka Regle Foden ayaa markii qaladka loo galay wuxuu isku dhex rogrogay garoonka si waqtiga ugu lumiyo, waxaana taasi keentay inuu ka cadhooday Stefan Savic oo jiiday garoonka, taasoo keentay in 22kii ciyaartooy ee garoonka ku jira ay isku muruxsadaan. waana xaaladda kasii dartay markii ay ciyaartu dhammaatay ee la galay tunnelka. garsoorka afraad ee ciyaarta ayaa qalinka iyo buga u qaatay si uu qorto ciyaartooyda habdhaqanka xun sameeyey, iyadoo tiro ka mid ah labada kooxoodba ay ku lug yeesheen qaskii dhacay. Man City ayay ciyaartooydoodu halis ugu jiray in ganaaxyo lagu soo rogo, waxaana wargeyska Marcus saadaalinaya inay suurtagal tahay in laacibiinta qaarkood min hal kulan ganaaxa la saaro kulamada wareega semifinalka, laakiin saadaasha laguma kalsoonaan karo maadaama uu wargeyska u jarjaray dhinaca Real Madrid. Atletico Madrid ayay ciyaartooydooda sidoo kale suurtagal tahay in lagu soo rogo ganaax ilaa 3 kulan gaadhaya xilli ciyaareedka dambe ee seegi doona kulamada ugu horeeya. maxay sameeyeen Barcelona iyo Frankfurt ayaanu eegi doonaa. ciyaartii Barcelona kaga hadhay Europa League ee Frankfurt ayaa uu qas ka dhashay sidii ay 30,000 oo taageere Germany u yimaadeen Camp Nou iyadoo loo ogolaa keliya 5,000 oo tigidh. UEFA ayaa kasoo horjeesatay in kooxaha kale taageerayaasha laga iibiyo tigidh aan ka badnayn 5,000, hase yeeshee si ay noqoto Barcelona ayaa tigidho 30,000 ka iibiyey jamaahiirta Frankfurt uu ka qabsaday qayb dhan oo garoonka Camp Nou ah. Barcelona ayaa sheegtay in 3 milyan oo euro ka heshay 30,000 ee tigidh ay ka iibisay Frankfurt,
waxaana UEFA hadda baaritaan ku sameynaya arrintaas sababi karta in labada kooxoodba ganaaxyo lagu soo rogo. halka wada Eden Hazard uga tegi doona Real Madrid xagaaga oo la kashifay. qodobka isaga ayaa ugu dambeyn doona barnaamijkeena maanta oo Sabti ah. walaalka la dhashay Eden Hazard ayaa kashifay halka wada Eden Hazard uga tegi karo kooxda Real Madrid marka la gaadho suuqa xagaaga. Eden Hazard ayaa si weyn ugu dhibaatooday Real Madrid tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda uguna soo biiray lacag dhan 100 milyan oo euro. Hazard ayaa ku dhibaatooday dhaawac taasoo keentay inuusan kulamo badan u ciyaarin tan iyo markii uu u yimid kooxda Los Blancos. aadama doonin inuu ka tago Real Madrid, laakiin haddii madaxweynuhu doonayo inuu baxo sababtoo ah inuunan heli doonin fursad uu ku ciyaaro kadib shaki la-aan wuu bixi doonaa keliya. Hazard ayuu u sheegay RB Sport oo walaalka la dhashay Eden Hazard ayaa sidaa xaqiijiyay. waxaa jira warar sheegaya in Real Madrid ay isku dayi doonto inay iska iibiso xiddiga Hazard markuu dhammaado xilli ciyaareedka maadaama uuna kulamo badan u ciyaarin kooxda. Hazard ayaa keliya 22 kulan u ciyaaray kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkii isagoo dhaliyay 2 gool, 1 gool, 2 kalena caawiye ka noqday. barnaamijkeennii ciyaaruhu intaas ayuu ka eegay. fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe saar, haddii noo joogta like share ku dar sina faafi barnaamijkeena soo gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. mahadsanidin.